tira ka mid ah dadka dunida ku nool ayay si joogta ugu dhacaan weerarada budcad badeednimada ah ee dhinaca internetka, gaar ahaan bogagga shabakadahooda bulshada ee ay isticmaalaan. Arintaasi ayaa saameyn xoogan ku yeelatay shakhsiyaad iyo shirkadaha dadka Soomaalida ah, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna soo badanaysay. Dadka laga jabsanayo barahooda bulshada ee ay isticmaalaan iyo welibana shabakadaha kale ee kala duwan ee internetka, Maxamed Axmed Jamaali oo ah khabiir dhinaca tiknoolajiyadda ayaa arintaasi ku sababeeyey maqnaanshaha tallaabooyin lagaga hortagayo iyo welibana inaanay jirin olole dhinka wacyigelinta ah oo lagaga soo horjeedo arrinta jabsiga internetka. Soomaaliyeed maxaa la yidhaahdaa marka la fiiriyo waqtiga hadda la joogo, waxaan u maleynayaa waxay ka mid yihiin dadka teknolojiga ugu isticmaalka badan ayay ka mid yihiin. Guud ahaan hackinka waxyaabaha looga hortegi karo waxaa ugu horeeya shirkadaha, waa kala qaadaynaa shirkadaha iyo waxaan u kala qaadanaya dadka inu kala qaadayna. Shirkaduhu waxay u baahan yihiin laba nooc oo ka hortaga inay sameeyaan. Mid waa inay teknolojiga ay isticmaalaan. Teknolojiga dhowr qalab oo waxaa jira lagu xanibo oo lagu xiro xayndaabka network-ga lagu xiro. Waxaa kamid a qalab la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa firewall oo maaragtay u xira. Waxaa kale oo kamid a qalab kale oo la yidhaahdo masalan markii laba site ama laba meelood ay wax isu diraayaan technology kale oo loo yaqaano VPN ama virtual private networking oo macluumaadkaagu markay internetka ay dhex marayaan inay encrypted ay yihiin, tashfiir lagu sameeyo oo aan qolada dhexdaho aana aysan qabsan karin. Waxyaabaha kale oo aada muhiimka u ah waxaa kamid a wax loo yaqaano intrusion detection systems ama intrusion prevention systems, macnaha system looga hortago ikhtiraaqaadka looga hortago. Marka laba nooc waa laftigiisu, midna ikhtiraaqa waa lagu ogaadaa oo markii lasoo galo digniinuu ku siinayaa, midkoodna wuxuu sameynayaa waa celinayaa maaragtay waa kaa joojinayaa. Labadaas systemba waa la isticmaali karaa, softwareena waa leeyihiin. Waxaan aan soo sheegnay oo dhan ama firewallka ama VPN-ka ama IDS-ka ama IPS-ku dhammaantood waxay leeyihiin wax la yidhaahdo ayagoo softwareena waa jiraan, ayagoo hardwareena waa jiraan. Laakiin shirkadaha maadaama ay shirkado wax badan ilaalinaya ay yihiin, in kuwa hardwareka oo qaaliga oo kale inay install gareeyaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Sidoo kale dadka shakhsiyaadka maxaa loo baahan yahay in baswarada ay isticmaalayaan oo kale, baswar oo maaragtay iska intuitive oo badiihii oo qof walba iska qiyaasi karo, magacaaga oo kale iyo taleefankaaga iyo waxyaaba noocaas oo kale aadan ka dhiganin. Dadka aadan aqoonin linkyada ay kuusoo dhigaan, waxaa ka mid a Facebook linki in lagu soo dhigo, sida emailkii cross site scripting lagu samayn karay, sidoo kale haddii lagu soo dhigo ama Facebook ama Twitterka linki yar lagu soo dhigo ood click aad dhahdo, weli khatartii ayaa ku jirtaa. Marka dadka aadan aqoonin waxa xataa qofka aad taqaano, mararka qaarkood qofkii waxaa laga yaabaa inuu isagu diraynin oo virus uu diraayo. Xataa qofka aad taqaano waxaan uu kuusoo diraayo haddaadan macnahooda aadan fahamsanayn inaadan mataqaana furin ama isaga aweydiso tiraa war waxaas maxaa la dhaha maxaad ula jeedaa. Emailada oo kale meelaha publica oo kale isticmaalkoodao kale in la iska ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa laba dhallinyaraha inay mobaylka wadaagaan, aydhan saaxiib u dhiib emailkan furanahay, emailka oo furto emailka marka uga tagto hadhow baswarkii uu safegareeyey, hadhow saaxiibka haddii waana dhacdaa inta badan.